وحنهاي وهديقة دوسية دا وحنهاي وندم علنكا وحنهاي وهديقة دوسية دا وحنهاي وندم علنكا واجي بريبا أو بحلقا وراب شو واجي بريبا أو بحلقا وراب شو وحنكو ورورينا ودنكينا وحبرتا ودنكينا وحبرتا وحنبار واجف كيس وحنبار واجف كيسا وهسنينو وابن مينو ورواريقي مينو ويان مينو وهسنينو وابن مينو ورواريقي مينو ويان مينو ويدا سومالي لان كارهان فصل الله صدحات يدوكس كسره وأستاذ مصطفى عبد الله عبد القادر أستاذ جهية وحسدن آلابات كده حساب تاعي دين دجا إن قارن شاب تركيل لو يقاني لوجيك أن سيتيري ولما أنا قايبت لوجيك أدير ربي خطره واي ومعلن كلا يا سوق اللي دونر سيتيري جاي قايب لوجيك كارسن واي عشر كين نوح نقول يا ترسيجين عشر كين ترسيجين نوح نقول يا أنت بلون أي فون تريجا تيرم كده بعشر عشر كي سيدي تمند إما ده حساب تا waxaan laakin 10 kan aan duubayna wuxuu noqonayaa logic key saddexaad ee logic ayuu noqon doonaa xisadeen way wala waxaan insha Allah eegi doonaa waxaan hore soo dhiganay construction of logic markaan doonayna logic dhisno thread tables waxa la yiraahdaa isticmaala thread tables waxaan soo dhiganay 5 logical connectives ama sensational connectives baa loo yaqaan dabrayaasha shanta maxaa loo yaqaan waa negation and conjunction your discussion your implication your double implication ama waxa loo yaqaan by implication by means were double by implication marka waxaan insha Allah ka bilaabayna xisadii ka horeysa waxaan soo dhiganay negation ka conjunction ka your disjunction ka ayaan soo dhiganay iyo implication ka marka insha Allah waxaan xisadan ka bilaabi doonaa dir rabi qadara ardayay waa ardayda radio argeysay kala socota ardayda tv ga iga daawanaya way arkayaan kulli halka ciwaankeenu noogu qorayay way bala da waxaan bilaabi doonaa by implication maxaa loo jeedaa ardayow waa laba shardi leeyba Soomaali laba shardi leey laba shardi bay leedahay you can go forward and backward you can go forward and backward way bala da halka u fiirsa ardayow b maxaa loo oranaya if and only if no waa loo soo gaabiyo ardayow if and only if oo loo soo gaabiyo i double f halkan ka qorila if and only if way bal waxaan insha Allah eegi doonaa by implication ku muxuu yahay baan leenahay waxaan leenahay calaamada lagu garto ardayo sumada waa maxay waxaad aragtay chemistry marka aad reverse bar reaction iska dhinac buu socday you can go forward oo saasad run jirtaa arday or this one laakiin maanta logic marka dhiganayna labada arrow ba eeg labada cidif baa uu socdaa you can go ahead and forward and backward marka calaamada by implication ka ama double implication ka wax la yiraahdo waxaad ku garanaysaa in calaamadaas ay yeelan doonto way sumadaas ayaad ku garan doontaa waxa la yiri goorma ayaa hadaba if and only if loo akhriyo xoy b if and only if q p if and only waxa la p preposition ka b if and only if q is false waxay been noqotaa baa la yiri if and only if p and q have different truth values hadii labada truth value goodu kala duwan yahay oo midu false yahay midu true yahay midna false yahay midu true yahay midna false yahay waa falas baan leenahay haddii trad valuegoodu isku mid noqdo baa leenaa labaduba ay true noqdaan labada hawraar ama labaduba ay falash noqdaan waxaynu qaadanaynaa trad valuegoodu waa true baan leenahay ardayow balada table kan ay trad value waa kan maxaad oranaysaa marka ardayow slideska insha Allah waan tagi doonaa waxaan leenahay p waa preposition ka hore q na waa preposition ka labaad waa premise iyo conclusion kiya hadaan ka soo qaadano argumentka marka qaybta dambe logical la dhiganaayo ee wax la proof gareeyay waxa loo yaqaan preposition ka hore hawraarta hore waxa la leenahay hawraar hore tadaman waxa la tii conclude gareeyay afwan why marka hore maxaan ku soo dhiganay mar waa imika laba preposition ma naysana table kana four possibility ba soo bixi doona afar chance mid ahaan labad b da markan dhigayna ardayo laba turiyo ayaan israacinaya iyo laba falashaan israacinaya sa column ahaan u dhigayo q da markan dhigayo qaybta damana maxaan leenahay true
iyo flash iyo through iyo flash talantaal baan u dhigay marka hadaynu buuxinayna table-ka qaybta dambe b if and only if q markaan doonayna buuxiyama by implication-ka markaan doonay labadan dabra isku xidhaya waa by implication ama double implication ee implication ee waxaan leenahay goorma ayay flash noqotaa baan leenahay waa marka labada preposition trait value-goodu kala duwan yahay different maxaa leh different trait values different trait values code marka uu kala duwan yahay maxaa loo jeedaa duumid flash noqdo ka kala true noqdo ama true noqdo flash noqdo markaas un bay soo baxaysa flash laakiin haday labaduba ay trait value code isku mid noqdo waa true labaduba true baa wada noqdaan ee ka waraa true ka damay marka bida ka damana waa true waa true maadaama definition ka ayay sheegaya case ka ayay sheegaya ma waxa rule ka ayay sheegaya kaara ayaa true ya ka damana waa flash trait value-gooda arday ugu kala duwan yahay marka waa flash baan leena waa flash way kaara ayaa flash imika ka damana waa true de trait value-gooda kala duwan yahay waa flash marka way labaduba markay flash tahay been been laba beenood baa taala run bay noqotaa laba beenood waxay keenaan run bay keenaan ardayo marka logic la dhiganaayo bala dad tusaale ino socda ayaa insha Allah ayaga doona example 7 buugeena ka noqon doon bal slides ka ayaan tagi doona extra slides ka ayaan tagi doona when ba la yiraahdo bal adinta english kaan riyo when two prepositions marka laba preposition laba hawraareed ama laba statement laba statement b and q are joined with a connective marka la isugu xiro ama la isugu xiro dabarka loo yaqaan by implication denoted by b if and waxa loo yaqaan by implication saasad waqreysay the preposition formed is called preposition marka halka ka sameysma waxa loo yaqaan by implication waa laba shardi leh ama waxa kale loo yaqaan double implication goorma ay true noqotaa baa leeyahay bala deeg goorma ay double implication ku true noqdaa if and all waxa la if both preposition are trait value marka ay labaduba ay noqdaan true or false labadu markay ama true wada noqdaan ama false ay wada noqdaan waa labadu markay true noqdaan ayu true dhaca or false ama labadu false ay wada noqdaan otherwise is false hadii kala been been oranayna maxaa loo jeeda marka labaduba haday trait value wada isku mid ka noqdaan ardayo oo labaduba true noqdaan waa true labadu false markay noqoto been hadii la wadaan laba negation waxa iska dhiga ka dhigan run bay ka dhigan ardayo laba hawraarood oo been ah ama negative ah true bay noqdaan way labada trait value haday kala duwan yihiin oo mid true mid false tahay waa false laba waa saas kaas ayaa waxa loo yaqaan by implication ama double implication oo sumadiisu tahay if and only if conjunction ka isku xidhaya waa maxay if and only if baan oran doonaa way bal hadda tusaalaha toddobaad ee buugeena aya qaybtaas ayaynu eegi doona consider the following preposition waxa tixgelisa hawraarahan soo socda b waxay nu qaadanay waa tusaaleen ino socdaye work an instrument for national development hadii ay tahay shaqadu halbeega lagu cabiro horumarka wadanka oo nu dhiri waa true why nairobi is the capital city of ethiopia ardayo balad oo fiirso nairobi waa taqaana waa caasimada kenya haday kenya halka dambe la yiraahdo laabay true noqon la laakiin kuwa falsh ethiopia la yiraahdo preposition ka saddexaad waxa la yiraa waa r baynu qaadanay oo loo yaqaan iyagana waxa loo yaqaan marka prepositionada maxaan ku soo sheegay waxaan ku sheegay prepositional variables baa la yiraa prepositional variables r to waxa la yiraa r ta waxa loo qaatay 2 less than 3 laba way ka yartahay 3 de waa true halka maxaad ku haysa kasaro true ya iyo ka dhaxo falasha iyo ka hooso true ya balada waxa la yiraa waxaad ka shaqeysa arday waxaad sheegtaa determine garee kuma taala halka slideska laakiin afka ayaan ka sheegay determine buukana kuma taale determine the trait value of maxaa loo akhriyaa p if and only if q oo loo soo gaabiyo ardayo b calaamada implication ka ayaa dhex dhigaysa b iyo q xir dabra isku xiraya waa by implication marka b da maxaynu qaadanay work is a national instrument for development baan leenahay hadaba in by implication maxaad ku sii daba daraysaa statement ka horumarka si soo qorto waxa isku xiray if and only if baad leedahay oo calaamadaas maxay u taagantahay baan kuuri dhexda ku jirta b iyo q kala xiraysa if and only if nairobi is the capital city of ethiopia hadaba bal hadda u fiirso ka hor maxaynu arday ku soo sheegnay work is an instrument for national development true baan ku soo sheegnay ka dambana muxuu noo noqday if and only if statement ka dambeeya capital is the nairobi is the capital of city balada waa waxaan leenahay hadaba trait value-gooda arday muxuu noqonaya kii hore run ah iyo kan dambo been ah maxaan hore markii hore ku soo sheegay by conditional-ka waa labada haday kala duwan baa leeyahay trait value-gooda labada preposition ama lameega statement conclusion code wuxuu noqonayaa waa false marka su'aasha ugu dambeysa conclusion code wuxuu noqonayaa false trait value-gooda waa false way balada waxaan eegaynaa q implication
Q double implication ama by implication R. Marka Q du arday inaga maxay noohayd waxay noohayd Nairobi is the capital of city of Ethiopia oo inuu naqaanay inay falash tahay R maxay noo taagnay 2 ka yariya 3 waa true halka hore falasha iyo halka dambe true ya maxay israacay laba trad value oo kala duwan conclusion marka arday wuxuu noqonay falash bay noqonaysaa trad value god marka trad value logical propositional logical wuxuu noqonay trad value god falash ka damaadir maxay leeyahay sida waxa leeyahay Q implication negation R P Q by implication afwan q by implication ama p q double implication r negation r maxaa loo jeeda q if then if and only if not r valid if not if and only if not r maxaa loo jeeda marka q da arday maxaa naqaanay Nairobi is the capital city of Ethiopia land marka maxaa isku xuraaya arday dabarku if and only if wadoo qoreysa if and only if 2 maxaa marka negation r maxay tahay R to my no high two K area three negation kid matam honoraya two kawaii Amo legan caraval and a three two kawaii Amo legan kara three true or false the wahaway and wa false marka Markam highland la halka or falasha yahalka dumbo or falasha high school had mamaka labadi preposition ba falash by school northern Wahanu remarka had the threat value with school northern were true was over higher had the buldida at the art of Fursalka did Wahale did the Merkia and Tagnin negation q valid if negation q if and only if r valid negation q marka double implication smadis ma dhex dhigay r waan dabri waa double implication ka ama ama waxa loo yaqaan by implication by double was kumide marka kor negation laga dhigay q oo negation q da arday maxay noo tagnay Nairobi is the capital city of Ethiopia negation gare negation ka dhig waxay noqonaysaa Nairobi is capital Nairobi is not capital of Ethiopia noqonaysa Nairobi is not capital of Ethiopia marka if and only if aan ku sii daba xiraya 2 waa uu ka yar yahay 3 oo r marka waxa 2 oo wuxuu ka yaraa 3 marka hore maxaan marka hore negative waxa flash based statement keen hore aha isagoo flash ayeen markan ka dhiganay true baan ka dhigan oo true maxaa ka dhiga ardayo Nairobi is not capital of city of Ethiopia laga dhiga waa true day marka hore laakiin statement ka hor maxaa noo caadi ahaan ku yoodu ma capital of Ethiopia ahayd baa Nairobi marka laba maxaa isku baxay statement ka hor maanta noqotaas waxay ka dhigtay khaladkii hore sax ka dhigna marka run bay noqotay ka damana run buu aha laba run baa israacay marka prepositional logic-ka maxuu noqonaya true buu noqonaya ardayo bal hadalka waxaan neegi doonaa diir rabi qadro shan tiiban kaga soo gudubnay waxaan u maleynayaa xisada dhamaadkeeda inaad fahmi doonto exercise-kaaga buuga ku yaala aad ka shaqeyn doontaa diir rabi qadro shan taa inaad kala saari karto oo astaamaha lagu kala garto ardayo aad taqaano imtixaanka hadii lagu soo hor dhigana aad taqaano tableladana aad buuxin karto balad insha Allah waxaan ku xigsiin doonaa diir rabi qadro ciwaanka casharkeena halka inoo gala shaashada oo loo yaqaan compound statements hore ayaynu soo sharaxnay laakiin imi ka waxaan tusaaleyaal ayaan ku apply gareen doonaa compound statements wuxuu yahay baan leen ardayo compound statements ka ardayo markaan ka shaqeynayno waxaan leenahay a statement formed by joining two or more statements ama two or more sentences a statement formed statements ka sameysma ama ay sameeyaan marka la isku xiro ka sameysma marka la isku xiro two or more statements by connectives or connectives hal ama laba connective baa isku xidhi kara is called compound statement maxaa kamida tusaalaha hadan soo qaadan compound statement ka maxaa kamida baladeeg today is not a friday not baan isticmaalo waxa weeyaan kaas waxa weeyaan waa connective baa isku xidhi today is not a friday waa waxa weeyaan negation hadan ku raad 6 times 3 = 18 aan hadan idaaho 3 plus 6 plus 9 6 plus 3 equal 9 de waa aan baa isku xidhay way bala doora ayaan uga soo soconay kuwaas aan tusaaleyashan soo qaadano kale maxaa tusaale kale kamid waxa la yiri tusaaleyash way farbadeen insha Allah waad eegi doontaa dirbi qadar bal tusaale ayaan eegi doonaa tusaale abisteedad ee buugaaga ku yaala consider the following statement waxa tixgelisa statementyadan soo socda tixgeli baa la yiri tixgeli statement ka koobaad maxaa la yiri b waxaan u qaadanay preposition ka koobaad ama statement koobaad 3 is defined as 1 3 waxa loo qaybin karaa 4 + 8 ma falash ma miso waa true waa true q na waxaan u qaadanay ardayo Khartoum is the capital city of Kenya Khartoum baynu naqaanaa Khartoum waxa la yiri waa capital city of Kenya caadi ahaan maxay Khartoum caasimada Suudaan baad laakiin ka maxaa la yiri waa capital city of Kenya la yiri ma falash ma miso waa true de waa falash
واي آر محل قاتي بريبوزيشن كاستحاد سكوير أفنى فن نمبر هدي ترى فن الله سكوير غير واي إفن باليد مثلا محل لو كده سكوير سكوير أفنى فن نمبر هدي ترى فن الله سكوير غير واي إفن تصارة تو تو واي إفن إفن نمبر هدي اللي بتشبرنا محاصو بحاي تو اللي بتشبرر ده وافر ده افر واي إفن مركب وترو بالين لبي الله باتن إس بريبوزيشن كاستح أفراد لبي الله تن لو قيبشة تضرب باليد لبي الله تن تو تو ديفايد باي سبعة إس أن إيراشنال نمبر is an irrational number fontu go soo dhigay rational number iyo irrational number 28 loo qaybshay 7 de logic wuxuu sheegaya 28 loo qaybshay inuu fraction yahay fraction kan arday waxaan hore soo dhiganay inuu rational number aha marka maxaa leeyahay waa irrational baa leeyahay ma flash baa mise waa true de waa flash aad han maxaa ku saxan lahayd rational hadii halka laga dhig lahaa ahayd way bala de waxa determine garee the truth value of each of the following prepositions kuwan ayaa determine gareen doonta ardayo waa example keenna labaad asaga isteedad way baladeeg markii hore maxaynu sameeyneena markii hore waxaan leenahay ardayo balade su'aasha koobaad baan ku soo eegayna p maxaa loo akhriyaa ardayo fiido haday hoos u jeedo baan ku dhigi and baad u akhrisaa b and q implies spelling bracket r or s pal r of s maxaan markaa leenahay koora horta markii hore ka soo shaqeynayna p and q baan dib ugu noqonaynaa maxaan hore u naqaanay p and q P and Q goorma ayay run noqon jirtay goormaasi ay bay noqon jirtay waxaan leenahay P and Q arday waxay run noqon jirtay quraata markay labaduba run yihiin B inay halkan maxay noogu taagan saddex waxa loo qaybin kara Covid state waa run laakiin Q halkan maxay noogu taagan tahay Khartoum is the capital city of Kenya waa flash marka qaybta hore maxay noqotay flash bay noqotay marka flash bay noqotay bal hada maxay isku xiraaya if then if baan marka leenahay if then qaybta damana deeg if then balena p and q if then balena r or s r e s no waxa weyn distraction ka weeyaan distraction kuma hayno qarsa r e s goorma ayay run noqon jireen iyaguna waxay arday run noqon jireen distraction markaa wuxuu run noqon jiray quraata markay been wuxuu noqon jiray xaga beenimadaan kaagno markay labada beeyin baladeeg imika s al arday halkan maxay noqotay s waxay u taagan tahay a square of an even number is an even number a square of an even number tiraha ifana hadii la laba jibaaro waa ifan waa true stuna arday maxay u taagan tahay a stu waxay u taagan tahay 28 is an irrational number waa flash marka maxayna halka u dhigayna ka hor waxaan leenahay balado fiirso waxaan leenahay b or s waxaan leenahay straight value true bay noqonaysa das markana daba isku xidno kii hore ay ooyno aha ardayo kii hore ooyno aha flash kii hore ooyno flash iyo kan dambe ino true ya balado waxaan eegayna daba by sorry afwan waxaan leenahay implementation kuma aha if qayb if and then bay haydo hadii ka hore true yahay ka dambana u flash yahay conclusion keenu wuxuu ku soo gabagabeysmaya inay flash tahay waxaan leenahay marka balada b du maxay noqayno ahayd b du waxay noqayd ardayo koob iyo saddex waxa loo qaybin kara koob isteetan waa true and r tu maxay noqayd baan u jeedaa r tu waxay ardayo u qaadanay baa la yiri square of an even number r taan dib ugu noqono waxa la yiri r tu waxay noqday square of an even number is even waa true 28 loo qaybshay oo s u taagano waa irrational waa flash maxaa la hadaba by implication ka ama sorry afwan implication ku muxuu oran jiray ama if then wixii loo yaqaanay hadii ka hore true noqdo ka dambana uu flash noqdo maxaan markaa leenahay waxa ku soo gabagabaysnaa su'aashaynu true bay waxay noqonaysaa way qaybta dambe aad ka soo shaqeyn doona ardayow sidaas si leeg baad uga shaqeyn doontaa bal insha Allah waxaan eegi doonaa example keenna sagaalad ayaan eegi doonaa waxaa la yiri ardayow let p q r have truth values in a truth values yelanay t and f respectively say kala horayaan determine gare the truth values of each of the following kuwa soo socda waxa determine gare sa truth value gooda inagu casharadeena hore ay ku soo dhiganayna five logical connectivistki waxa la negation b or baan leenahay or baan leenahay imika q negation b or q negation b marka hore maxay noqonaa b hadii truth value gud marka hore true baan u qaadanayna hadalkii caadiga ah hawraartii caadiga true baan u qaadanay negation keedu muxuu noqonaya marka flash buu noqonaya negation b waa flash qaybta hore flash baan ku haystaa q dana maxay noqonaa mar walba q id maxay noqon jirtay iyadu markaan ku bilaabayno flash bay noqon jirtay marka arday halka maxay isku xidhmaan laba beenood haday isku xidhmaan oo all right time maxaa soo baxay the truth value f and thora waxay soo baxday negation b waxay noqotay f and q na waxay also truth value f bay adan noqotay then maxay markaa la negation b or q has truth value f baan markaa u bixinayna mar haday
ortitay waxana loo yaqaan xeerkeenisi waa logical discussion disjunction why from hadayn b da ka jawaabayno b da maxaa leey negation b oo aan ba leey negation q labadii waxa laga dhigay negative koora maxaynu ka dhignaa de threat value gisa positive ku waa b buu ha b da hadday plus waa f baan leenahay imika negative baa laga dhigay not baan leenahay not na maxay u taagantahay waa markii hore true baa imika f bay noo noqonaysa ka damana markii hore maxay noha f buu noha imika true buu noo noqonaya waa b daan ka jawaabaya b du maxay noo oranaysa arday balantaan arday radio argeysa ka dhigaysanaysa ayaan ugu calinaya negation b and balen anti fiidi xaggoosa u taalay negation q b marka horta negation b inta inaan ka jawaabin b horta maxay noo ahayd inaga trad value b buu noo ahaa wuxuu noo ahaa true hadaba negation kaydu flash bayna halka ku haysanaa negation q na q da maxay noo qaadanaynay waxay noo ahayd ardayow flash bay noo ahayd marka laba maxay isku baxay halka laba flash bay isku imid laba flashna aan baa u dhaxaysa waxay noo soo baxay halka jawaabteena ugu dambeysa waxay noo noqonaysaa flash bay noqonaysaa laba flash haday isku dhacaan laba flash bay noo bixin jiray waa conjunction waa ta ugu dambeysa maxay leedahay ardayow p or q implies valid implies r p or q p or q implies r valid implies r horta marka hore p or q baan ardayow soo saarayna p with waxay b or q goorma ayay true noqon jirtaa ama flash noqon jirtaa baan leenahay b or q markaan ardayow halka ka jawaabayno waxaan leenahay halka hoose since baan le b has threat value true and q has the threat value of f p or q has marka threat value ugu true buu noqonayaa oo markay or tahay maxaan ku riday mar qulaata ayay flash noqon jirtay waa markay labaduba flash yiin imika labaduba maxay kale waa laba threat value oo kala duwan waana implementation waxana loo yaqaan wixii aad u taqaanay ardayow or baan naqaan or ama disjunction baa la yiraahdaa marka waxa soo baxaya threat value inuu aakhirta wuxuu noqonayaa prepositional logicness wuxuu noqonayaa true buu noqonayaa waana xeerkeenisi waa disjunction baa isku xidhnay disjunction baa isku xidhayna sida hadaan ka jawaabo ardayo sida ayaan insha Allah eeg doonaa waxay b or q p waxaan leenahay p or q implies baan leenahay r has a threat value of t by implication ba kanayna sinay oo balada halkaas ada eegi doona dir baqadaro balada han ku soo raacalina su'aasha sida waxa la b or q b or q ban markii hore soo saaray threat value god waxa la b da maxaan u naqaanay arday waa true threat value god waa true q duna arday maxaa u taqaana threat value god iyadna waa q afwan waa flash marka true iyo flash ba isku yimid oo raw u dhaxaysa waa true ban halka soo qaadanayna implies ban leena ama if ban leena implies r maxaan u naqaana iyadna waa threat value god waxaan u qaadanayna inay tahay true why threat value godna waa true kadibna maxaan leena implementation ba isku xiray jawaabta ugu dambeysana waa tayno soo baxday b or q implies ban leena r has a threat value of true waxaan inay si xeerkeena loo yaqaanay implementation example ka ugu dambeeyay waxaan eegi doonaa in ku soo gabagabeyn doonaa dir baqadaro tusaalaha tanaad waxaan eegi doonaa let y b implies q waxa la isbarbardhig marka threat value ga soo saartay table ka negation b or q valid or q b dana waxa la negation bracket b or q waxaad kalaad garab dhigi doontaa dir baqadaro negation b or and q negation q and negation q c dana waxa la p implies q bears kana kala waxa weeyaan negation b implies negation negation q implies negation b d dana waxa weeyaan b implies q ka kala waxa weeyaan q implies q we construct hadaba waxaan dhisi doonaa ardayo the threat values as a follows marka hore toore eeda marka ka shaqeynayno table keenna ayaan dhiseynaa b iyo q baan qaadanay b da waa laba true iyo laba flash true flash marka negation b baan ardayow halka ka soo saaray waa negationka waa labada hore waa flash bay ahayn b da labada hore true bay flash bay noqon labada dambe b da labada dambana true flash bay ahayn true bay noqonaysaa b implies q baan hadana soo saaray implementation ku wuxuu ahaa labadu markay true noqdaan waa true mar qulaata ayay flash noqon jirto waa marka tore true tahay ka dambana flash yahay inta dambe arday waa true baan leenahay negation b or q baan hadana isku xidhay negation b or q negation b iyo waxaan isku xidhayna q deena ayaan isku xidhaynaa ortu maxay arday u taagnayd ugu yaraan waa mid weyn true noqota labadu markay flash yiin bay flash soo baxaysa oo marka qulaata negation b iyo q markaan isku xidhay labada f kolomka labaad iyo kolomka saddexaad labaduba f yiin markaas ma f ah marka halka maxaad ka aragtay markaynu equivalence ka dhigayno kolomka b implication b if b then q waxa soo baxay saddex true iyo hal flash
negation b or q na waxa soo baxay saddex falash saddex truya iyo hal falasha marka halka equivalence baan leenay they are equivalence labadaas marka column waa equivalence baan leenay waa dhaw tautology ayaa shaqaynta dambe ku dhigan doontaan insha Allah habada damana kuwa damana saasi lagaayad uga shaqayn doonta dirba qadro halkaas ayaan ku soo gabagabeynayna xisadan وحنهاي وهديك دوسي دا وحنهاي وندم علنكا وحنهاي وهديك دوسي دا وحنهاي وندم علنكا واجي بريبا او بحلقا وراب شو واجي بريبا او بحلقا وراب شو وحنكو ورورينا ودنكينا وحبرتا ودنكينا وحبرتا وحنبار واجف كيس وحنبار واجف كيس وهسنينو وابن مينو وروريقي مينو